Raja Village waxyaabaha ay kaga duwan tahay meelaha kale ama meelaha kale dalxiiska waxaa ka mid ah sidaad u jeedaan cambihii, babaygii, saytuunkii, qarihii, wax walba qudaar kasta oo meesha laga isticmaali doono waxay noqonaysaa qudaar geedka lagaga soo gooyo oo kadibna intii iyadoo fresh lagu hagaajiyo lagu siin doono. Inkastoo Muqdisho ay ku yaalaan meelo badan oo loo dalxiistoga, haddana Raja Village waa meel ka duwan meelahaasi, waana goob cusub oo dalxiis ah. Waxaa laga hirgeliyey degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Xariga waxaa maanta ka jaray Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, ana gudoomiyaha degmada Kaxda. Halkan waa meel loogu talagalay inay usoo dalxiistagaan caruurta iyo dadka waaweyn, maadaama hadda food aynagu soo hayso munaasabadda ciidulfidriga. Ibraahim Maxamed Axmed, oo ah maamulaha Raja Village, ayaa ka sheekeynaya cidda hirgelisay halkan, goorta la aasaasay, iyo ujeedka loo furay. Raja Village Tourism Village waxaa la aasaasay 2014-kii, hadeer oo dhan waxaa la marayaa 2020-ka. Intaas maalinba marxalad ayay soo maraysay, maantana halkan ayaan joognaa insha Allah taala. Waxaa aasaasay ganacsada Soomaaliyeed, sidaan wada ognahay ganacsada Soomaaliyeed waxay maalgeliyaan Ethiopia iyo Kenya, laakiin ganacsadaani wuxuu yidhi waxaan maalgelinayaa dalkayga hooyo, dhalinyarada iyo dalkaygaan qurxinaya, dhalinyaradana shaqan u abuuraya. Ganacsada Soomaaliyeed oo Hashim lagu magacaabo ayaa aasaasay. Wuxuu aasaasayna waxa weeye run ahaantii in degmada Kaxda iyo gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliyaba uu kusoo kordhiyo waxyaabo cusub. Beertan baaxadeedu waxay ku fadhidaa 250 square meter, ama sidii aan hadan dhinac kale u beddelo waxay ku fadhidaa 2 block iyo bar. Sida aan la wada socono degmada Kaxda oo ah degmooyinkii ugu dambeeyey gobolka Banaadir oo goobahan oo kale ay ku yar yihiin guud ahaan degmada Kaxda inaanu haqabtiro iyo guud ahaan gobolka Banaadirba aanu ka haqabtiro meelo ay ku nastaan, ku raaxaystaan, waqti wanaagsan ku qaataan. Xaawalul Nuur Maxamed, oo ah xogayaha guud ee degmada Kaxda, waxay sheegtay in tani ay tahay mid wax badan ka bedelaysa horumarka dalka. Ganacsatada ayay ugu baaqday in dalkooda ay dhistaan. Waxaan ugu baaqayaa ganacsada degmada Kaxda inay maalgashadaan degmadooda ay meelahan oo kaleeto, waa meelo aad u baahan yahay. Kolley degmada Kaxda inta ku dhaqan Raja Village kaligeed kuma filno. Waxaan u baahanahay goobo kale ka qurux badan oo ka badan oo aan tagno insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan soo dhaweynayaa meeshaan aad ku quruxda badan oo runtii aniga ahaanteeda naftadeeda ay ku qanacday Kaxda. Horta waa degmadii ugu horeysay ee dalxiisayaasha Soomaaliya marti geliso. Hashim Cabdulle, milkiilaha Raja Village, maamulka degmada Kaxda, ayuu kusoo dhaweeyey goobtan dalxiiska cusub ee laga hirgeliyey degmada. Raja Village oo maanta taariikhdu tahay May 2020, muddo badan baan ka shaqeynaynay, maanta nasiib unu yaalna inaan furno. Marka tasoo dhawaada adigoo ah maamulka degmada iyo ku-xogeenadaada adigu kusoo dhaweynaynaa. Gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay dalkooda inay maalgashadaan. Aadan kaaga mahadcelinaynaa Hashim, adiga iyo tiimkaagaba. Runtii waxaad muujisay rajo Soomaalinimo oo dadku ay ku dirsan karaan, ay kugu dayan karaan. Waxaan leenahay ha lagu daysado qof waliba wuxuu wax ku yahay dalka asaga uu leeyahay. Dalkaaga inaad wax gashataay laba macno ay xambaarsan tahay. Midi waa mida dalkaagaba wax gashata adigu aad leedahay, midna waa macno kale bulshada ka faa'iideysanaysa, waa bulsho ama shaqaalaha noqoto ama bulsho si kale u imaanaysa noqoto, waa bulshadaadi. Dadkaagana waad maalgashatay, dalkaagana waad maalgashatay. Degmada Kaxda waa degmada ugu dheer degmooyinka gobolka Banaadir, haddana ay usoo damaashaa tagaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Mar kale sidaa waxaa yiri Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, gudoomiyaha degmada Kaxda. Sidaad ogtihiin, degmada Kaxdu waxay isku haysataa beled iyo baadiye, ay labadaba isku haysataa. Oo geeliyaa xagga daaqaya, erigayaa daaqaya, lo'diyaa daaqaysa, xaggana u jeeda waxaan dhex taagannahay filid. Waxaa kaloo intaas sii dheer, duurjoogtiyaa joogta, suu sheegay Hashim, duurjoogtiyaa joogta, ugaartiyaa daaqaysa. Marka waxaan leenahay degmada Kaxda insha Allah waxay noqon doontaa meesha gobolka Banaadir uu soo dalxiis tago. Waa goobaha loogu talagalay maalmaha ciida iyo maalmaha kaleba in lagu nasto oo loo soo dalxiis tago oo laga qaxweeyo si haddii ilaahay habsamile oo amnina insha Allahu tacaala way u socon doontaa hawshada Ilaahay idinkiis. Annaguna garab baan kugu siinaynaa, gaashaankaaga nunahay. Faadumo Cabdiqaadir, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.